xisbiga u cida ayaa cambaariyay sharci darrana ku tilmaamay xayiraadda wasaaradda warfaafinta Soomaaliland saartay telefishinka CBA TV. Xogayaasha warfaafinta iyo biyaha ee xisbiga u cida oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si faahfaahsan uga hadlay xorriyadda saxaafadda iyo kaalinta ay kaga jirto qaranka, waxayna ka digeen in la caburiyo saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliland. Xayiraadda shalay la saaray TV-ga codka bariga Afrika, kaasoo aan u aragno inuu yahay mid xaaraana isla markaana aan loo marin safa sharciya xarigiisa, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay maalin walba dee war naxdin laun baa ka soo yeedha xukuumadde, weli xukuumadda war farxad loo ka soo yeedha mayna arag. Maalin walba waxa ka soo yeedha ama hadal ummadda ka nixinaya ama amar maamul oo ummadda ka nixinaya, isla markaana sumcadda qarankani lahaa hoos u riday. Waa ogtihi Soomaaliland dimuqraadiyaddeeda iyo nidaamka qoriso dhiibka iyo xoriyatul qowlku inuu ahaa waxaynu geeska Afrika caanka kaga ahayn, inuu ahaa waxaynu dheernahay geeska Afrika. Laakiin nasiib darro, shantaas sano ee labada bilood ugu harsan yihiin xukuumadda war naxdin leh iyo sumcadda qaranka oo maaragtay maanu iyagu waxaad moodaa inay isleeyihiin dantooda gaarkun bay ka fikirayaan, ka fikiri maayaan dan qaran. Waa ogtiino shantaa sannadood inta safar ee dibadda ay u baxeen waynu ka warhaynaa, waxaynu ka warhaynaa gudaheenni baynu ka warhaynaa sida dadka iyo xaaladda dadku maanta uu ku sugan yahay ayaynu ka warhaynaa. In dadkeenni qaar ka midii ay maaragtay uga baxeen gaajo darteed dalka, qaarkood miyiga u baxeen, oo iyadana aynu aragno abaarta iyo dhibaatada dadkeenna haysata. Alxamdulilaah, imika muddo wiyiga wayna hayay roobku. Marka arrintaasaan maanta doonaya inaan ka hadlo. Sidaynu wada ognahay, dalkeennu wuxuu leeyahay dastuur oo ah kaynu ku dhaqanno nambar waxaa waxaynu ah shareecada Islaamka, nambar tuuguna waxa weeye waa dastuurka. Wax kastoo shareecada Islaamka hor imanaya waxa weeye dastuurkuna waa xaaraan weeye. Marka xayiraadda maanta loo geystay TV-gaas, waanu cambaaraynaynaa sifo sharciyana looma marin. Saddex qodob bay ku soo eedeeyeen: wuxuu soo qaatay xeer fuudhin, wuxuu soo qaatay xeer 27 buu soo qaatay qodobkiisa 54aad, farqadiisa 9aad. Xeerkaa sidaa ka wada war haystaan ilaa xalay ummaddeenu waa dad imika waxbartay. Warqad kasta oo ay xukuumadda soo dhigtaba iyagaa nooga horreeyo ka jawaaba. Xeerkii fershinkiisa ugu dambeeyey 2016 buu ahaa qodobkiisa ugu dambeeyeyna. Qodob xeerkaas wuxuu ka koobnaa 27 qodob, qodobkaa 54aad halkay ka keeneen iyaga inoo sheegi doona xukuumaddu. Dhoqdhoqday oo sharci darro ah oo ah gabood faliyo sharci oo lagu sameynayo sharcigii iyo dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu lahaa. Soomaaliland waxay afta u qaaday sanadii 2001 dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu maamulaana waxa weeyaan dastuurka qaranka. Marka laga tago kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ama shareecada Islaamka, marka laga tago waxa lagu maamulaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa dastuurka. Dastuurkii haddii lagu tunto ama lagu tacadiyo oo maalin kasta laga tallaabsadana wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Telefishinka codka bariga Afrika ama CBA la yidhaahdo shalay toolo xukuumaddu ay albaabada iskugu dhufateen waxay ahayd uun gabool faliyada sharci darrada ah ee loo geysanayo saxaafadda. Marka waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo muhiim ah aan ummadda u bayaamiyo. Qaranka waxaynu ku maamulaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horreeyo xeerka saxaafadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay leedahay xeer number 27/2004. Waxaan doonayaa xeerka aynu dejisanay ama qodobada aynu dejisanay ee kasoo baxay xeerarkeena
golaha xeer dejinta ama golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland inaan saddex qodob oo muhiim u ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aan kaga jawaabo fal hawshan ama maanta hawlgalkan yaala ama shaqadan meesha taala ama ficilkan meesha yaala. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan idin bayaamiyo qodobka labaad ee dastuurka xeerka saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sheegayaa ama uu inoo sheegayaa waxa loo yaqaano saxaafaddu waxay tahay. Waxaan doonayaa saxaafadda macnaheeda inaan si yar oo kooban u sheego. Macnaha saxaafadi waa abuuridda hawl qabad kasta oo saameynaya maskaxda iyo fikradaha dadweynaha oo dhan sida wargeysyada, joornaalada, qoraal xilliyeedyada iyo wakaaladaha wararka, raadiyaha, telefishinada iyo filimada waa maxay la daawado. Sidoo kale waxa uu dhigayaa xeerkan aynu ka warramayno ee xeer number 27-24 ee saxaafadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa loo yaqaano xorriyadda saxaafadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay leedahay, kaas oo qodobkiisa koowaad qodobkiisa saddexaad fiqradiisa koowaad ay sheegayso xorriyadda saxaafadda waxa xaqiijinaya oo aqoonsaday dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ixtiraam iyo xushmad ka mudan tahay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland gudihiisa. Saxaafaddu caburin lagulama kici karo, waxa reeban wax kasta oo loo qaadan karo faafreeb. Sidoo kale ujeedada qodobka afraad ee dastuurka qaranka Soomaaliland gaar ahaan xeerka saxaafaddu wuxuu sheegayaa waxa loo yaqaan waa maxay ujeedada saxaafad ama waa maxay waxa saxaafad madax bannaan loo samaysan karo ay ka mid tahay inay soo ururiyaan ama ay sameeyaan ururinta iyo fidinta wararka iyo bandhigidda fikradaha khuseeya amuuraha kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Mareen Cali Noor Maariza, CBA TV, Muqdisho.